arrimaha doorashooyinka inaan halkaa u gudubno, maxaad ka qabtaa? Maxaa kama qab haddaad u garatay way, maadaama meelaha qaar aad ka cududaartay ka gaabsatay, anigana waxaan doonayaa inaan barnaamijka hore usii wado. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa qaybtan daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka awoodda shanaad ee Dalsan TV idinkaga imaanaya. Todobaadkan waxaan barnaamijka ku eegaynaa arrimaha doorashooyinka iyo sida dalkan marxaladda u marayo looga gudbin doono madaxweynaha Puntland. Saciidan ayaana inala jooga. Puntland waxaa ka haysta culeysaad daakhili ah, kacdoonna gaarsiisan. Arrimahaasi maxaad wax uga qaban weysa mudane? Aniga ma ogi. Haddaa adigu daliil haysid waa meesheeda. Puntland waa degan tahay, waa ammaan, dadkeedu waa midaysan yihiin. Dalka shaqooyinkiisii min gaalkacyo ilaa iyo caluula si siman bay uga socdaan. Howlaha Puntland marxaladahay ugu deganaayeen bay soo mareen. Caqabado waa jiraan oo nina ma inkiri karo. Dal marxalad kabashaa ku jira weeye. Puntland Soomaaliya qeyb yar kale ka mid tahay. Marka dhibaatada guud ee Soomaaliya haysata qeybna ka mid a wayna haysataa. Laakiin meelaha ugu xasiloon oo ugu degan oo weliba nidaamka dowladnimada si saxa uga shaqeeya ayay Puntland hormuud u tahay marxaladan hadda lagu jiro. Waxaan daawaday, akhriyay wasiir Jamaal Twitterka fariin uu dhigay oo kaga hadlaya dad dibad baxayaal ah loo adeegsaday rasaasta nool-nool, la kala ceyriyay, la caburiyay. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa? Waxaan rajaynayaa in wasiirka amniga ee Puntland uu arrintaa ka jawaabay dabcan. Waxaa kaloo kala jawaabay duqa degmada Dhahar oo la yidhi waxba ka dhacay. Waxaan ognahay waayadan dambe in barihii bulshada uu noqday wax propaganda lagu sameeyo iyo hadallo aan islahayn iyo weji aan islahayn laysi saaro, dad tiradooda aan sax ahayn laysi saaro, wax la isdhexgeliyo waa jiraan. Marka waxaan uga gaabsanayaa intii uu ku jawaabay wasiirka amniga. Dabcan arrintaas shaqaaqo way dhacday, dad xarumihii dowladda dhagax tuuray oo qoryo watay oo xabadeeyey. Haddaad dib u fiirisid kiliibka waad arki doontaa. Waa jiraan, waana wax dhaca oo annagu ma dhahayno dalku waxba kama dhacaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in maamulka degmada iyo booliiskuba ay xakameeyeen. Hadda wax dhib kajira aysan jirin. Waxaad raadinaysaa haddii dimuqraadiyad in la is dhageysto tahay oo qofka fikirkiisu cabiro, waayo dadkaas loo dhageysan waayo hub inta la horkeeno. Dad hadlaya ma ahayn, dad dhalinyara oo qoryositay oo dhagax tuurayo oo caraysan bay ahayaan, in la xakameeyana dee dantaa ku jirta dalka. Puntland ma waxaa jooga dad aan ka mid ahayn sistamka dowliga ah, ciidamada oo hubaysan? Dabcan hubka Soomaaliya meel walba waa yaalla. Dadku qabaa'ilka iyo shaqsiyaadka qoryaha way wada haystaan. Laakiin hub muuqda oo dad haysta oo waaweyno meel jooga ma jiraan. Laakiin dad qoryaha wada haysta masuuladahana waa la haystaa. Taas qofku waayo nidaamka Soomaaliya oo dhan baa la wada haystaa. Hadda taas wax qarsoodi ah ma aha. Markaan Puntland ka hadlayno, waa sax, way kaga horreysay nidaamyada kale ee dalka. Weliba xilli dhibaato ka socotay Koonfurta iyo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ayay nidaamkii dowladnimada maamul goboleedka uu waqtiga dheer hadda maamul goboleedyada dalka ka jira kana faa'iidaystay fursadaasi iyo deganaantaasi ayay ahayd. Muddada hadda aad joogto, maxaad ka qabatay si kooban dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda? Walaa saa sheegtay, Puntland 22 sano oo magaca Puntland uu jiray iyo 8 sano ka horreeyo dadka gobolladaas maamullo magacyo kala duwan leh ay lahaayeen, ba waa dad ismaamulaya ahayd markii burburka u dhacay kadib. Waxa hadda qabsoomay waa wax soo socday oo madaxdii kala dadambeysay midba maalin uu qabanayay. Qof walbana wuxuu qabanayay maalintaas waxa hortiminta leh ee la gudboon. Dabcan muddo 2 sano joognay, 2 sano aan joognay waxaan hore usii dhaqaajinay shaqooyinkii dowladda ee ka jiray oo meeshii ay joogeen aan hore usii qaadnay. Waxyaabo badan oo la taaban karo oo aan hore usii qaadnayna waa ay muuqdaan. Markii maamul jiro, mar walba habac baa jira. Maamul walba markuu yimaadana marxaladda hore firfircoonaan iyo wuxuu la yimaadaa iyo wax saxid badan. Marka uu sii gabaabsi yahayna habac waa yimaadaa, midka cusubna sidaasuu mar labaad usii kobciyaa. Waa dareen caalamka oo dhan ka jira. Marka muddada annaga aan nimid runtii 2 sano ugu dambeeyey, 2 sano waxay ahayd madaxweyne iigu horreeyay Cabdiweli dhibaato badan ay haysato oo ugu horreyso dhibaatada dowladda federaalka kasoo gaaraysay iyo kacdoonno iyo deganaansho la'aan iyo buuqaq ay ku furnaayeen ayaa annagu la soo beegannay.
وحاد وجود ذلك المركز الرماه سنة حلو هرنو الرماه هو مهم سنة أن نجا عندي رد صارني ويبدئين وسدد يولب عنكو سو كمل لك صدق حبان هذا أهمية كواد صارني سنة كواد يلا بعد وحاد مهم سنة إنان نظام كمالي ذي ذلك دب هبين بدن كسمين إنه سي إنه وجهر قش إنان إذا ماذا بنت الله رفوم كسمين إنه توابر كودا يو قلبين تودا يو مارتي تركوب كودا عندبو هبينه runtii guulo waaweyn baa laga gaaray oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland ay qirayaan waxa kale oo guulo la taaban kara ah nidaamka dimuqraadiga oo muddo soo socday laakiin meeshii la rabay aan la gaarin oo isaguna hadda maraya in degmooyinka ugu horeeyay doorasho qof fiican ka dhacdo waxaad u taqaanaa nidaam dimuqraadi ah asaasiyadkiisa muxuu yahay nidaamka dimuqraadiga barometerka ugu muhiimsan waxa weeye in talada iyo hoggaanka dalka la dooranayo dadku doortaan qodobo badan buu leeyahay oo iskabaya oo xuquuq lisaan ka mid yahay laakiin in doorasho qof iyo cod dhacdo dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay sugayeen marka laga tago Soomaaliland oo de case gaar ah meel ay ka dhacday qof iyo cod ma jirto waxaan rajaynayaa Puntland inay noqoto meesho sidoo kale xorriyadul qolka oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda qofka inuu sidoo wax u cabiro horta Soomaaliland dhaa xorriyad qowla laga celin kara beenbo sheegay dadkan Soomaaliyeed afkood cid celin karta oo mal 24 ka saac mid yar iyo mid weynba wax allaale wuxuu xuduudeeda dhaafay dadka Soomaaliyeed marka ninkii dhaa xuquuq lisaan iyo maxaa la dhaa xuquuq qowl buu cabiriyay horta nin run sheegay ma labadan su'aal waxay arar u ahayd kalfadhi baarlamaanka Puntland uu yeeshay adiga aad fadhiday oo aad joogtay guddoonkaaga baarlamaanka uu joogay xildhibaan su'aal ku weydiiyay ereyadiisa ay ka mid ahaayeen mudane 9 bilood ayaa xukunka joogtaa waxa hoos u dhacay horumarkii Puntland amnigii qalqal ayaa ka jira dadkii way walwalayaan masaajidii waa laga qunuudayaa xaaladda dhanka amniga awadeed adiga iyo madaxweynaha ku xigeenkaaga dhowr mar aad isqabqabsateen oo horumarkii Puntland naftirkeeda dabartay inaad iska tagtaan aan idin soo jeedinaynaa koor inta baarlamaanka shacabku uusan go'aan idin ka qaadan ma xasuusataa jawaabtii aad ninka u jeedisay odayga waan xasuustaa dabcan waxaan ka shaqeynayaa waa siyaasad baarlamaanaduna waxay u furan yihiin waa siyaasad siyaasaduna mararka qaarkood waxay leedahay wax aan run ahayn oo laakiin la rabo in qofka siyaasiga kaleeto wax looga sheegi karo waana wax furan qofki siyaasiga wax laga sheegayna isagana waxa u banaan inuu wadad oo isleeyahay waad ku xallin kartaa ku xalliyo dabcan su'aashaas ninka saaxiibka ii weydiiyo wali hadda xildhibaanka ah jawaabtii aan markaas aan u arkaa inay ku habboon tahay waan bixiyay waana rajaynayaa inay halkaas ku dhammaatay oo looga gudbay jawaabta bixisay waa sidan waxaad ku tiri mudane adiga iyo tiimkii hore aad la shaqeynaysay waxay ku fashilmeen mushaaradkii bixintooda waxaa cadeyn lagaaga rabaa masaajidka laga qunuuday waliba adigoo aad u caraysan marka adigoo madaxweynihii Puntland ah inaad dhageysan weyso xildhibaan baarlamaankaaga ka mid ah dhaliilaha markaas taagan uu kuu soo jeediyo miyaysan dimuqraadiyadda aad raadinaysa naftirkeeda kooxda waxay ka dhigan tahay su'aasha miyaadan insaan ahayn insaanku waana carooda waana farxa marka waad caroodaa khasab action baa jira marka ummadaha dhan waa sameeyaan marka qofku su'aasha la weydiiyo ama hadalka la yiraahdo si un buu falceliyaa marka haddaad dhahayd maxaa u caroodtay macnaheedu waxay tahay miyaadan bini aadan ahayn maxaad u xusuusan weysaa xadiiskii ahaa saddexda jeer ninkii iyo dardaaran yiri nabiga ha carun ha carun ha carun waliba sifada leadernimada ama hoggaanka tan marka loo leeyahay inay caro jirtaa loo sheegay sugta xadiiska adiga waxaad inaad tahay carun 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 marka loo leeyahay inay caro jirtaa loo yeeso ma caraduna ay min camal shaydaan tahay marka laakiin insaanku waa caroonaya ugu ha ka boodin qof aan caroon malee nabiga carooday dib u raac xadiista oo wax badan ka carooday oo qaar yiri wajigiisa ayaan lay keenin xataa soo ma jira ninkii xamse dilay oo arki waayo xataa nebigu marka adigu dhinac kale hala aadin diintana waxaa la rabaa inaan la xumayn caradu waa qayb ka mid a dabeecadaha qofka bini aadamka waana la caroonaya sifooyinka aan bartay adiganaad baratay bulshadan inta badan taqaana qaa'idka ama hoggaanka ama leadershipka ah waxaa ka mid a dulqaad waxaa ka mid a dhegeysi waxaa ka mid a inuusan caadifad marka ma dhabbaa in caadifadu kugu badan tahay dulqaadkaagu yar yahay dhageysigaagu yar yahay mudan inta aan ka aragnay video hadda maalintaas keliya fiiri waxaa la rabaa bini aadamku waana caroodaa horta dulqaadka iyo carada farqiga u dhexeeya inaad kala saartid weeye waxaa la rabaa caradu waa inaysan abuurin action horta qof aan caroon sifo kale lagu safeeyaa xataa islaanka qofku inuu caroodo waa muhiim waxa xun waa laga caroodaa
وحاخذ دوالا حرورا وانا لقيت جوابا مركا روحي لطا هاي كم ان الله هو قفك قائدك وقفك وعرض بدل وحي لو قفك مسؤوليه دوسار انت عردي سددك بوصو بنديقا معليا ووحياه وبه لك قفك هدوسا عرون بمعنى هذو حين نقول وقف عن ضمير لهين يدرين لكن وحال ربا فعلك وغاضيه انه يه فعل ميساما وانا نقول شرعيك كحد جدبد وزن حد كدا وي حنجبات دم حي احد هذا مسؤول كا وحي افعاشا اما هذا الكام حلو وانا عاد كنتي كرشا ولبا تلو حلقا ربا مسجد كلقا قنوده كيس كاس هو كدن بيس اوف كاستا هدو هلكو كدن بيس كاس دعي شكته وإن لا وإنه مسؤول كهذا واحد وشيء جيو مركا أنا ما لا أفكر هذه ليس أنا ما مسنتها حلبان كأنه بين شيء جيو ما يا هذا حلبان كورته هذا مرة وإن أنا هذا كورت هكذا يعني هذا نفتر كهذا موقته ورئيسه أنا جي حلبان كأنه وين الدحية اللي هذا وارد ما يسونه واحد بين شيء اللي معها لكن هو واحد سياسيا وحق اللي إنه سمايو أنا وين وحي لو قد بنابه سمي سانس لا يا هاي مشكلة ده أصلا مشكلة حل سنتين وقت ما حد كنا ميسرتين هذه حلبان كاي وصاحبك حبنا حلبان كم إذا أولي وحسب كا كم إذا وفرفعون وأنا هذا وضع شقينه وصاحبك وحسب تكود ترسنتين لكن كيس كاسي ما حد كنا ميسرتين كل شيء لكن شيء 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 محوها سوها يروحوا هاي إنن وحي وقدر لها أرمس يا صديق هاي إنن إنن كجودم وأجا واحد ذلك كجيرة لكن كعنتاس أرمي السياسيات بهذا يدينا وكي قدم لي أكا أكا ويا واحد جلا تهون أما إيديمو إن مضحوين سعيد عبد الله الضني وحرير اللي يحي دولة دايسو تاك إمانات كعربت وليبا مركا قوان قادة شادة سياسة دا صومالي يعيو أي تهي سامين كل إيضا حي أرين تاسي مجرتا مودان مضحوين يا تهون كاس قابو سوجيري شارع يا شارع شارع دي وحنو شيغا يا ان سعيد عبد الله الدني حرير غار وضل ادونك اقول له ليه اني سيجي دي شارع وي كان سياسات كور امارات وح علاقات سياسيه او كاله دحي من جنه دوله استغ امارات كارت دوله حمناها كا علاقات سياسيه دلال لما يلان كرا مركا تاس مجرد وحشيس متلان يقول لك جارتي وضمه عالم كأمجرة. شيء سجن عصي شركة ضو ولا قشف. لكن دوله ده شيء سلمان جيل. واي. واحد جري هشيء سكاه الرئة ذي. ودوله ذي كاه الرئيس عبد الله محمد علي قاس وما ضحولها كأها ولا جاري شركة ضو دي بي وولد. ولي واسح يا إيوه شركة دوله ما. وكسوالله ونتي دولة ده شركة ده نتي قرع سيئة هاي تن دي بي وول حشيس كاسي بطران إيلا قشي شركة ده سي سيبا دوارك تا محاد كامل سنتا والله حشيس جروها وان رجينا إنو حشيس في عنها لكن عقبات كتميد أو سيدي الربيع نوفلين أنا رجينا إنو إن حل الله هلو أما شركة دي وحي اللي قوله شي فلسو أما أي هشيسكي وبرو لكن إن دكذاها بنت الآن يقرأ ماذا يظل المال قليو ولقى شقيسيو ووح عالمي وقف والبن وحو الرادينا أدونك أدن والقى شقي الرادينا أدونك أدن قناعسي في الرادينا محايا للدلالك وحا أقوبه مسان ولقاها الله وقناعسي سيب الشد والنولات مركة تاسو وشغف في عم بهذي يسكو ديوان أكسن لكن وقراء يا إنو سيدي الربي ودقن قليل هذانا وحن رجينا إنه حل. لكن حضرتك هاي شركة داسية هي شيء برلمان كله جديد في دولة الصومالية. سيبدو يقول لي رنيسان إلى قادتان. أرجل سياسي بهيد. وحين فرماج وحيابي ولي بهيد. وهرو مركز ذات كأنه سياسة ذي. مركز تاس لجميع لا يوحي لسكو درس ذي نكمل من ذهين وحيابه ولي لقى آن ولا حد يموي. دستور كبنتلان يكمل فدرال كبوح قرية. قضب كبغلي أفرتناد الدستور كفدر على الكوح قرية إن الدولة البنت لان كسر دق ميسو الدستور كذا أنت لابد الدستور هجيسين لوصل معنا هارمونيزيشن مركا دولة البنت لان علاقات ك كمجرت دولة البنت لان إن الدولة حرير لي على طين الدبلوماسية سميسو كمجرت وحيقول لي سنتا إن الدولة فدر على طاي هبك الدولة فدر على ك يدق على هاي جناح سي هرمرك وش قينا يدور كي يلا يعني
waxyaabaha doodu ka dhiman tahay marka waa iska arrimo siyaasadeed oo annagaan isku fiicnayn imaaraadka idinkuna inayma imaan karaan haddee taas caqli ma noqonayso oo wax oo wuxuu lagu heshiiyey ma qofku wuxuu lagu heshiiyey hadduu waxaan lagu heshiiyey hadduu ka shaqeeyo markaas ma imaanayso in la haddii dowladda dhexe aysan go-aan ka gaari karin khayraadka dekedaha eerboodyada iyo sida loo maamulayo waxay ku tahay xukuumad dhexe dastuurka waxay ku dhigan tahay waxyaabaha state walba laga gaarayo waa inay dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay weliba shirar ka wada qayb galaan ayagoo siman ma sibna dowladda fiiri heshiiska ganacsi horta dowladuhu madaxdooda kamaba qayb galaan oo waa level hoose oo ama shirkadaan marka dowladda federaalku horumarkayna ogolayn matalan haddii aniga aan dhaho shirkadan waan iska baaray waan la heshiiyey haddaa anigu idhaahdo hoteelkaanaan imido waa i qanciyo qolkaan inaan degaan rabaa ninka maamulaha ma wuxuu odhan karaa hadegin ma dhihi kara inay dowladda dhexe mas-uul ka tahay hawada khayraadka badda wax dooda maad ka qabtaa mudane madaxweyne khayraadka hadal ka jira laakiin hawada iyo xuduudaha hawada marka laga hadlayo waa xuduud hawada iyo waxa soo gelaya xuduudahay tirsan tahay laakiin khayraadka qaybsigiisu waa qodob aan weli la gaarin oo u baahan in laga wada hadlo way marka shirkadan DP World ee baarlamaanka uu diiday waxaad u aragtaa inay qalad ahayd horumarkii Puntland looga soo horjeeday waa khalad way baarlamaanka inuu ka hadlana sax maaha isagoo arrimo siyaasadeed uga hadlayo sax maaha waxaa ku qoran 330 milyan laba sano in lagu maalgelinayo horumarkaasi 600 ay qaadanayso shirkadii barnaamijkaasi waday arrintaasi seemad u aragtay heshiiska almuslimu calaa shuruudihim dowladdii ugu horreysay gashay anigu inaan ixtiraamo way laakiin haddii heshiisku dhinacooda ka jabo waa inaan ku mudiciya oo idhaahdo heshiiskii waad ka baxdeen oo markaas xal loo helo laakiin heshiiska dowladdii ugu horreysay siday u gashay baan anigu u qaadanaya kama hadda ku maraya heshiiskaasi dada heshiiskaas hadda wadahadal ka jira oo sidii lagu talagalay uma fulin sababo iyagu ay ku andacoonayaan oo xaqiiqa oo dhinaceenna ka yimidna way jiraan kuwa iyaga ka yimidna waa jiraan waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda in xal laga gaaro mana faahfaahin kartaa shaqadii laba qaban la rabay inay qabtaan maamulkii dekedda oo ay maamulayeen hadda suspended baan kaga sameynay inta laga wada hadlayo oo hadda dowladda Puntland wasaaraddeeda iyo shirkadii dadkii soomaaliyeed baa maamula iyaguna waxay ku andacoodeen waad ogtahay oo ninkii manajarka ahaba meesha la dilay oo weliba tuhumo badan caalamku geliyey iyo idaacadaha adduunka duruufo amni oo ay tabanayeen baa jira waxyaaba dowladda federaal dowladda dhexe maaragtay Puntland ay ka tabanayeen baa jira waxaynu ku xarin tahay inaan ka wada fadhiisano oon xalinno annagu mowqifkayga waxa weeye wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan ama inay maaragtay isaga baxaan ka mid ah heshiiyina federaalka maxaad kusoo kordhiseen xukuumadda dhexe oo aan ka ahayn in shirarkiina meesha hadda taagantii la wada arkay kuwii caalamkana weli aan loo gudbin maxaad kusoo kordhiseen federaalka mudan maxay Puntland dowladda federaal kusoo kordhisay waxay kusoo kordhisay ammaan waxay kusoo kordhisay inay ciidamada degaankeeda ay dhisto waxay kusoo kordhisay isku socodka degaanka inuu hagaago waxay kusoo kordhisay inay dal ammaana oo degan ay ka dhigto wax weyn bay su-aal kusoo kordhisay maxaa yeelay sida annagu aan qabno oo dee waa la qeexi doonaa saddex meelood oo meel dalkii soomaaliya haddaan deganaanshahooda iyo xasiloonida ammaankeeda ka shaqeynayna dowladda federaalka soomaaliya wax weyn baa usoo kordhisay dhab waaye in meel ka mid ah Puntland oo nabad ah in wax weyn ay kusoo kordhinayso dowladda dhexe soomaaliya tan dhanka dakhliga maxaad kusoo kordhisay dowladda dib horta waxaan rabaa inaan isla qeexo haddaad u qaadataan federaalku inuu meel gaara yahay horta waa khalad u baahan in la saxo dowladda federaalka shaqadii aan u haynay annagaa weli usii baahan gacan soomaaliyana waxa hadda aan ku qabanno maba aha soomaalidu waxa haysato oo kari karto soomaaliya hadda waa la caawinaa mashaariicda dalka ka socoto dhan weli caawinaad baana laga siiyaa laakiin waxay dowladda federaalka kusoo kordhinay inaan siyaasadda deganaansheeda ka shaqayno inaan nidaamka dowliga ah wax ka dhisno naf iyo maal iyo mood buu kusoo kordhinay in soomaaliya ay xasisho oo degto meelaha aan joognana aan dejinno soomaaliyana aan dejinno marka dowladda federaalka ah wax kala qaybsan xuquuqaad xukuumadda dhexe idinku leedahay oo ilaha dhaqaalaha kasoo gala Puntland in saami ka mid ah lagu soo celiyo siyaas buu jirta waan laga heshiinoo physical federalism baa la dhahay oo weli lama qeexin
marka la qeexo diyaar bay u tahay Puntland. Marka inta laga qeexayo inta aad ku leedeen xukuumadda dhexe aad ka qaadataan aad sii qaadan doonto. May waxba kama qaadan anaga xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe waxaan ka qaadanna ma leh. Bal deeqaha caalamka yimaada qaybtii aan ka helayn kama helno. Waxaa si ogaataas dowladda federaalka halka joogta lacagta ay maamusho. Boqolkiiba 70 ama 80 mashaariicda ay maamusho waa wax dalka Soomaaliya loogu deeqay. ee wax iyadu deegaan muayyan ka soo saartay ma aha. Ma garatay? Wax dakhliga gudaha ay ka soo saarto oo marmar waan maqlaa airport iyo dakada xabar laga qaaday Puntland waligeed wax kama helin bal wax Puntland ay dakhli ay dakadeeda ka soo baxay ayaa xilligii 2004 ilaa 2007 lagu tiri jiray haddana lagu taraa hadii loo baahdo marka horta dakhli dawladda federaal ka soo baxay oo dawladaha xubnaha ka haysay aniga ma garanayo ma jiraan ba aslan marka dadka in la wareeriyo ma mashruuc badan mashruuc Mareykanka soo dhiibay ama Faransiiska soo dhiibay ama dal kale soo dhiibay oo dalka waliba qaybintiisa la yiraahdo halkaas caafimaadka ugu filnayna maaha wax federaalku bixiyo aragtidan ah dad badanna ay maleysan yihiin kaygarana iska leh Puntland tii xukuumadii dhaxana kula lihiid wax macaash ah ama dakhli ah ama faa'iido ah oo idinka soo gala ma jiro ana waxaan rabaa horta dadka inaan aad ugu bayaaniyo waxa magaca Soomaaliya ku soo gala wili waan maqlaa dad badan oo reer xamar oo arintaas sheegaya waxa magaca Soomaaliya ku soo gala horta xamar iska male Muqdisho iska male laakiin waa xarunta dawladda dhexe iyo caasimadda lacag ka soo baxday federaalka oo iska daa meel kale aniga Jowhar la siiyay xataa ma ogaa deeqaha ma meel ka fog bay jirtaa horta yaa meel ka fog bay jirtaa Jowhar soo meesha ugu dhoweyd ma xataa la siiyay aniga ma ogaa waan weydiin kartaa madaxweynihiisa waxaan mar maqlay miisaaniyadda 150 loogu daray labana siiyadii Puntland kama mid ah kuwa ku jira marka lacagta la leeyahay waa bixinay in la qeexi u baahan tahay Soomaaliya lacag gudaheeda dadkeeda ka soo baxay oo la qaybinayo maba haysataba Puntland ma haysato galmudugna ma haysato xamarna ma haysato waxaa laga hadlayaa waxa weeye mashaariicda dalkan loogu talagalay si cadaalada in loogu qeybiyo deegaanada dowladda dhexe qalinkaas haysa qalinkaasan rabo inay cadaaladu fasho taasna ma samayso madaxweyne waare oo maalmood hadlay wuxuu sheegay 250 milyan oo mashaariic oo hirshabeelle loogu talagalay inay dowladda dhexe bixin weydo anigu maba calculate gareen waayo maba ku xisaabtamo intii aniga aan joogayna madaxdu way maqlaysaaye wili ma oran shilin dollar ah Puntland siiyo sababtoo ah waxaan ogahay waxa meelaha kala deegaanada hadayba hayaan deegaanada kala haasiyaan baan oran lahaad maadaama Puntland relatively ee mashaariicdeeda iyo howlmaamelkeeda ay maamulan karto waxa anaga nagu owliyeysan galmudug hirshabeelle maaragtay koonfur galbeed Jubbaland ayaa aniga maanta is dhihi karaa hadayba wax hayaan weeyo oo ay dadku lacagta Soomaaliyeed waxay ku baxday wax aanan dowlad dhis ahayn waxay ku baxday social media waxay ku baxday propaganda waxay ku baxday isku dir waxay ku baxday in dadka Soomaaliyeed iska wada horkeerno dad loo qaybiyo lacagta Soomaaliyeed runtii aad baan ugu xumaa in sidaa si loo maamulo waxa u baahan in laga xisaabtamana waa taas marka ma aha wax idgaara leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la rabaa inay ka xisaabtamaan way waxaan rabaa in jabtarkan kale aan laabo qayb kale aan u gudbo barnaamijkeena hadadiga ogolaato way waxa jiray qodobo taariikhi ah taariikh markaan leeyahay aad loo dhageystay aad loo falceliyay DRC ayaana ka jeedisay waxaad kaga hadashay arrimo fara badan hal saac in ka badan ayaad hadal jeedinaysay waxyaabo hoosta laga xariiqay ayaa jira waliba markii ugu horeysay siyaasadda Soomaaliya in waxyaabo miiska hoostooda ay uga wada hadleen madax Soomaaliyeed in miiska la soo saaro banaanka la soo dhigo warbaahinta la soo gudbiyo ma ku tilmaami lahayd fadeexad ma kuma tilmaami lahayn aanu fadeexad waxaan ku tilmaami lahaa dhabka hadal dalalka post conflictiga ama kasoo doogaya khilaafaadkana mararka qaarkood waa u baahan yihiin dalal badan aan sameeyay oo hadda taariikhda dhow ah oo waxa ka mid ah South Africa waxay sameysay Rwanda in dadka Soomaaliyeed runtu isku sheegaan inay muhiim tahay baan anigu arkay fadeexad ma arkay waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto dhismaha dowladda Soomaaliyeed. Ujeedka kale ma ahayn mudan? Ujeedka Soomaaliyeed waxaan ka lahaa dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheego, runta la wadaago si ay go'aanada aysan uga khaldamin. Maayo waxaan ii muuqday
مرن حبابين فر بدن أو دين عور باهين تا أولي وخاص السوشيال ميديا ضد سجارة لو قرشي إن أي كبح عنايان صورة حقيقية أنا هين يوم ما دحدي ذلك ويجا أن هل ينعد أي وهلس مرجع وحي دولته سياسته سياسي ضد اللي يرى أو سوشيال ميديا جو أي سجى جوابي مرجع وح أنا جو إصلاحها إن أي هبونته إن أدي أفكار لقى ما قلوا سما دحدك اللي وديرت يجونا إني وضع الله مركي لو وضع الله أنا وضع هذا لأن هالجينة كل حاجة دون تصنع. مركز سيدا مغطى سوشيال ميديا كسامي أوضتك أنت بدن عادي كأها استعمالها. إما سامي لك وحن أركي إن ودبا إن وحقيقة دي دتك دتك سو مالي وضد إيموشن أو عادي فيها. بين تناك دقن كودك بيجرت. دت بدن ووين وحن أركي ده سهسة اللي يري ويا يري فيسبوك على وصو قري. مرك أن دبق علي راب مياه مرك دقن كنوع عزوة دقن نوع عصب مرك ورجينا يا دتك سؤال إني كجدان وحيابها مسيرة ونقضوا وحامر بوجاندا هاي محايل وهو مسير مرك وحبها أنت إن دتك سؤال يصير دبق وضح الله مرك أنا كل مرك أصدرين كي يعني عبري هي حالة جرتي وأنا أركي إن وحلقير هذا ما من سنتها العاد فتك هتم بديسة وغضب داسي مرك عظم يصير كذب isbadalay moralkaagu ah oo dastuuri ah san ma ahayn ina tiraahdo ma ka qoma ma isla meelaha qaar maya inta badan dhaqan ahaan waxaan dhahayo in waxaan anigu markaas ku tala galay u badan yihiin khalad oo ay dhici kara laakiin inta badan uma badna waxa soo qaadatay hadaba hadii saas ay tahay waxa soo qaadanaya xigashooyin adiga aad khudbada ku sheegtay waxa tiri madaxweynaha federaalka ama xukuumadda dhexe maxa abdullahi farmaajo ayaa yiri garow ayaa idin kugu imaanayna halkaas baan ku shireynaa waan ka diiday maxaa yiri nafsadeedan uga baqay halkaas ma hadal jeedin mudane waa sax sabaqidu waa baqdin siyaasi ah macnaha in aragtida siyaasiga marka uga dal laha in uu u wareejiyo dood sida adiga afka ku tirin inay tahay dood نوان قرابة بحيث إنما بطار مرة مرة سؤال جوابتي فضلا وحن لجيري إني أم غطو الدود أن أنا جاي مدحوينه سيجار أنو خصيص أنا نقولين دود دت كصومالي دود حيسا أنا مرة بروح أقول دود أي مقدسة اللي ما دو دت كصومالي ده كود هذا ما لحد ناس كود هذا شو ومن ربين إني دود السياسة ده الصومالي كجرت أم غطو دود كده حيسا سيد عبد الله مدحوين محمد عبد الله وسياسيين يسال لكن جوابته امك سيدا اول جيده وسيدا صداد هذا شكل وقاينه هذه كوبتا الله وحن لفهيغا او باقي مدحوينها ما هيلي و هو يرا تري حدنا دوس مره بان سوو تغن حبده اي هوبيا كدعيان كو يرا و هو يرا انا ولي واحد روح على ياب انه يراد كو سو تورين انا دودا سي دود امني اي هايد مودرن بس خري المود ما يا غرو اني لفه و باقي ما ما يلو دغانكي او هدي عيد ايماني سو انا ما حن جوغا حرنتي دي وان جوغا marka taas ina hadalku wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay hadal moqta hadalku marku sarbeeb iyo maldahan leeyahay ani hada ma garanayo adabku hadal wuxuu jiro siyaabo looga lafahayga de laftayda ma aha waxa u baqay moqtahay ya marka ina saa u dhigtid weey marka cabsi oo physical ah meesha baba talba oo de laakin waa cabsi siyaasi ah waana cabire qodobada waxa suurtagal ah social media inay saameyn kugu yeesho meelaha waxa tiri meelaha waxa la sheegayaa habro iyo ciyaalad ama ba ciyaal oo leh war maxaa laga rabaa ninkan daarood waa loogu dhagan yahay marka waxa tiri ma aan soo arag nin daarood har u jeedaya daarood iska dhaafay maray har u jeeday waxa uu la jeeday social media runtii dawladdan waxay u isticmaashaa si massif ah waxay abuurtay inay dad fara badan oo dhalinyaro ah lacagti qaranka lagu dhisi lahaa ay u jeheyso iyadoo rabto inay raayi caamka ay dhinac kale u rogto oo qof walba meesh ku jilacsan yahay u sameeyo ki qabiilka u jilacsan qabiilka aado ki qabka u jilacsan yahay ciidanka ciidamada u aado ki maaragtay nimba meel buu jiraysan yahay qofka bini aadamka ah marka dad si psychologically ah dadkii Soomaaliyeed u wajahay ayaa imuqday oo level walba la hadlay
dhalinyarada la hadlaya dadka waaweyn la hadlaya dadka dhexe la hadlaya siyaasiyiinta si gaar ula macaamilaya iyadoo ulajeedadooda tahay nidaamka dalka ee siyaasiga inay halis geliyaan waxa aan ka jawaabayana wuxuu ahaa nidaamkaas ee aan u arkay inuusan dalka soomaaliya dantiisa ku jirin ayaa waxaan goostay inaan dadka soomaaliyeed la wadaago oo u sheego hadafkii aan ka lahaana anigu waan jeediyey waxaan rajaynayaa in badan sidii aan ula jeeday inay u qaateen in badan oo iska diidanay inay jirtaan in badan oon fahminay inay jirto waana shay dabiici aragtidan ah daarood iyo maryaxaan nin har u jeedaya ma soo arkin dadka uu sirayaan rabaa inaan u sheego madaxweynuhu iyo tiim weeye aragti dowladeed leh aan dalka soomaaliya u fiicnayn oo aan reer lagu sifayn karin marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wax reereed maaha wax kale waa wax aragti siyaasadeed oo dalka soomaaliyeed halis ku ah reer gaarana aysan marka waxa reeraha loo sheegayo beenta ah ayaan rabaa inaan daaha ka qaado waxaan rajaynayaa su-aalaha sidaas aan kuu weydiinaya qeexan waa in shaarici ama dadkana daawanaya waxyaabaha maskaxdooda kusoo dhacay si waadix ah jawaabihii u helaan maadaama adiga aysan ku heli karin soomaalida waxay wax ku qaybsataa nidaam la yidhi 4.5 xuquuqdiisa la yidhi xaq ma ahane waa xal 4.5 maanta marka la eego waxa socda way ka duwan tahay nidaamka siyaasadda iyo cidda wax ka socon la'yihiin waxaa lagu xujinayaa adeegii axmed badoobe madaxweynaha uu leeyahay maanta waa 3.5 horta waxaa lagu qaybsanayaa xubnaha baarlamaanka madaxweynaha loo tartamaa lama oran reer hebel ha la siiyo marka madaxweynuhu markuu madaxweynaha qaranka yahay ma aha jago reer lagu siiyey waa jago tartan ku timid ama madaxweyne dowlad xuban ka ahaada ama madaxweyne federaal ahaada laakiin waxa lagu qeybiyey waa baarlamaanka marka anigu dowladda dhexe markaan ka tirsanaa xasan sheekh maxamuud baa ahaa hadda isaga ah midda hore marka ma rabo in madaxda soomaaliyeed laga dhigo reer meel jooga lakin waxaa la rabaa in la fiiriyo ficilka isaga uu ku dhaqmayo marka haddii uu madaxweynaha oo sida aad sheegtay anigu aan isku reer ka soo jeedno uu khaldan yahay inaan qabto way mudan tahay hadduu mid kale yahayna inaan qabto way mudan tahay macnaha ma oranayo kan waa is-xigtaane ee khaanad baa ku wada jirtaane waxa ka sheegi waxaa la oran lahaa reerkaagaad u ixatay oo haddaan dhihi lahaa maaragtay khaladkiisa aan ku daayo lakin waxa aan ka hadlaya anigu waxa weeye waa shaqada socota ee dowladda reer anigu soomaalidu weliba dadka aada ugu ololayaahay 4.5 in laga baxo dadka aaminsan in dadka soomaaliyeed reero wax lagu qeybiyo siyaasadeed anu ma qabo dadka soomaaliyeed waa dad walaal ah waa dad mid ah waa dad u shaqeeya raba qofkaas u shaqeynaya reerku raba ahaado waxaa keliya lagu jaaj garaynaya ama lagu qiimeynaya shaqadii loo dhiibtay ma qabtay intaas aniga dareenkayga waa kaas shaqadeeda muuqaalka ay bixinayso in hadda qarannimadii soomaaliya iyo horusocodkii ay waxay yaran tahay hal beel seebad u aragtaa haddii qarannimada soomaaliya inay beel wax yaran tahay in la cadeeyo u baahan tahay haddii beesha annaga aan ka dhalannay ay wax waxay yaran yihiin adaa la rabaa inaad dad badan saas aaminsan aaminaad lama rabo caddayn baa la rabaa ma kutahay anigu waxaan aaminsanahay marka ani nafteyda ka hadlo inaan qarnimada soomaaliyeed inaan wax taraya mooyaane aan wax yeelin horena waxuma soo yeelin dibna waxuu yeeli doonmo waxaan rabaa waxa ani inta aan joogo positionka mas-uuliyadeed inaan ummaddeeda ugu shaqeeyo sida ugu hufan oo aan kari karo oo sharciguna ii masaabaxiyo inaan ku kordhiyo habka soomaaliya dowladeed u dhismayso qof walbana waxaa la rabaa in gaarkiisa loo xisaabiyo oo mas-uula oo mas-uuliyaddiisa la hoos fariisiyo inta uu qabtay inta ay la-eg tahay iyo waxa uu khalday inta ay leeyihin maadaama aad carabka ku dhufatay in madaxdii hadda madaxweynaha isku reer la aatihiin aragtidaasna dad badan ay aaminsan yihiin waxaan igaga tarjumaya aysan ahayn taasna aan ku caddaynayo balsena aanan ku matalin aayaddu qur-aanka ahayd waandir cashiirataka alaqrabiin adigoo xasuusanaya madaxweynaha ma tiri in adeer uni baasha inaan adkaynin soomaaliya inagu xiran dad anaa kugu dhowe aan tanaasul sameyno hor usoconno wallaahi haddii soomaalidu waa cashiiro iyadoo dhanba wax kale socdo male soomaalidu waa dad ehelo walaala ah oo isku afa oo isku diino oo isku dhaqan ah isaga iyo qof kaleeto iyo in iyo aniga iyo cid kaleetoba qof kasta oo khaldan in la yidhaahdo war sidan iska daa taladu cid walba u furan tahay aniguna kolley
cid kasta oo aan isdhigi karo taladaada iyo hadalka uu gaari kara ama si toos ama si dadbanba inaan ka shaqeeyo diyaar baan u ahay, mar walbana waa sameeyaa. Si gaara madaxweynaha ma ugala hadashay inaad tanaasul ka samaysaan arrimahan? Wallahi hadda horta madaxweynuhu shalay ugu dambeyso oon wada hadlayna, wada shaqaynaynay. Shalay wada hadasheen? Shalay shirkaan wada joognaadeysa. Si gaar aan rabaa tan oo ma rabo shirki. Shirkaan shalay wada joognaa. Si gaar aan rabaa madaxweynaha si gaar shalay ma u sheekaysateen maadaama fursadaas u hesheen? Madaxweynaha mar walba waa wada xiriirnaa, telefoon aan ku wada xiriirnaa, mar walba wada joognaa, mar walba arrimaha dalka iyo dalka ka wada sheekaysanaa, aragtiyaheena qayb waa isku dhowdaa, qayb waa isdiidaa. Shaqadeena maalmaha wadahadladii ugu dambeeyey caadiga ahaa maxaad ka wada hadashay mudan? Hal caadina ma dhex mara, laba mas-uul baana oo shaqa naga dhexaysa maogtahay. Dadka caadigood ee gidaarada ku sheekaysta anagu madhiin maogtahay. Mar walba shaqo jirtaan ka wada hadalnaa, shaqadana sida ay tahay waa u socotaa, waxyaabaa isku diidanaya oo jirta, waxyaabaa isku ogolaanana way jirtaa. Si gaara madaxweynaha ma ugu codsatay inuu tanaasulo? Maya. Ma jirtaa in waagii aad isu sharaxaysay Puntland ballamo aad gasheen madaxweyne Farmaajo oo ay ahayd dhanka arrimaha doorashooyinka Puntland inuu kaa caawiyo, ha yeeshee sidaasi aysan dhicin, hadda dagaalka siyaasadda aad ku jirtaana uu salka ku hayo arrimo shaqsi ah oo aysan ahayn siyaasad Soomaaliya? Maya, madaxweynaha intii aan madaxweynaha noqday ka hor haddaana khaldanayn saddex mar baan sarreynay. Mar waxay ahayd anigu tartankii 2016 waa ka mid ahaa, Hotel Jazeera markuu soo degay oon halkaa wada joognay ayuu madaxdii tartantoo dhan casho u sameeyey, gaargaarna noo arkay. Marna waxay ahayd marka uu madaxtooyada u guuray oo aan maalin kusoo salaamay. Marna waxay ahayd safar uu Imaaraadku yimid aniga oo jooga Dubai oo Abu Dhabi isu aragnay, oo ahayd labadaba saddexda marba 2017 early oo aan la soo gaarin doorashooyinkii arrimaha ku saabsan. Marka wax dambe oon madaxweynaha taleefan iskuma maqal, aragna iskuma imaanba. Markii madaxweynaha laga doortay baa igu horreysay oo isoo hambaliyey, kadibna uu xafladeeda kasoo qayb galay. Marka arrimahaas arrimo jira maaha. Hadda xiriirkiina waa sidee? Aad buu u fiican yahay. Dabcan intuu madaxweynaha noqon ka horna aqoon ku siman ilaa 2015 marka laga tago inaan kor kala socday xilligu baraamijka ahaa ayaan isnaqaanay. Haddana runtii saaxiib dhow baan nahay marka laga tago waxyaabaha la isku hayo oo arrimaha guud ee dalka ah. Marka haddii saaxiib guudna aad tihiin, markay siyaasadda tahaan aad kala fog tihiin, maxay macnaheedu taas noqonaysaa? Haddii ayra waa kala fog yihiin, kala fogaan ma jirto. Labada sano aan joogna waa wada shaqaynaynay, aragtiyaan ku kala duwannahay dalka danihiisa ah, arrimahaasna waa shay dabiici oo kale. Aragtimaanta waa wax ka mid ah arrimaha siyaasiga iyo qofka siyaasaddu aragtidaha lagu kala duwanaya, laakiin saaxiibtinimadu waxma dhimaysa ehelnimada iyo walaalnimada kulli. PDRC waxaad sheegtay in Muqdisho cabsida iyo walwalka iyo deganaansha la-ida oo aad gaarsiisay in raashinka xatee waa sumaysan yahay lagugu yiri waa isku cunin ummadana terror ereygaasaa isticmaashay argagaxyo ku jiraan. Waxaa tiri ma Al-Shabaab baynu ka baqnaa mise Villa Soomaaliya, ereygaas yaad ugu danaynaysay mudan? Wallaahi niyo waa dhaqan siyaasadeed dalka Soomaaliya ku cusub, aadan ugu xumaa inuu dhaco. Aani ma garanaa cidda daaragti arintaas saameyntay sabaysay, laakiin waxaa xaqiiqo ah keligii maana madaxdii Soomaaliya oo dhan waa wada baqayaan. Aan hadda aanan dowladda la shaqeyn. Haddaa aanan ummatigiina waxaa lagu yiri Sheikh Shariif iyo Xasan iyo hortooda waxaa la tarajay waa laga sameeyaa lagu yiri si ay isu difaacaan. Madaxdii aad bay u baqaysaa, ma garanayo sababta. Marka waxa laga baqayana waa dowladda lagu yiri. Marka waa xaqiiqo jirta. Hoteeladii baa la degi la'yahay, shirarkii iyo saaxiibtinimadii baa la isugu imaan la'yahay. Waa kaljar siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo aan ka diyaayo oo aan fariin u diraayo cid kasta oo ficilkaas leh. Soomaalidu wax kaleetaba waa ka dhexeyn jireen. Waxaad ogeyd burburku markuu jiray, madaxda Soomaaliya iguu isdilayay shirarka isugu imaan jiray, iyo isdilayay ayay wada hadli jireen.
دتك الصوماليات وحن آمن سنة هاي دقن كان إنه دقن كعسبي هاي أنا وراء رودي دتك آد ولا يعوي وانا محايا لي دتك قفك الصومالي آه ولي بك من بقى مر الله لي هدان يجوري ما دو نوال هالك يعني مسجد لكن دتك الصوماليات إن وح الله إله الصومالي ولا بقى نمان كشاب كنت صوب حيني وبي ورنتي دقن إذا نفسك إذا نقول عصبة وقف قف دلاية يقف قورع دتك الصومالي دقال له ودي حمير جري لكن عبسدتهم دولد صار دعكش، وأنا ومركي أن دولد كشقينا أنجرين، كنتي وحبها أنت إن هوستل. حضا أمان كهجة يضلين كهجة ينورش هذا حمر واسده. دي وضع أركته ماشي عند حجوك، عند حجوك حلنا جوديس. قال هذا جوري وأيك كريسن، وسبتمبر مركان إمد أنا أركي أمد حتويد وده أنا سر الله ليش رد ما لوصل نقنا يا معلوم والب. guri kale ma digi kartide gurigaasa kiradiisu u socoto halkana waa deganahay waana xaqiiqo jirta waana dadka Soomaaliyeen la wadaagu baahan waana ficil aanan u ficilayn dowlad diska Soomaaliya runtii marka xalal ila ku nooshahay hadda aad joogto amankaaga aad loo adkeynay amankaaga ayaa mas'uul ka ah hadda amanka aniga mas'uul baan ka ahay ciidamada amnisoon qayb ka tahay waad ku aamini weysay dowladda federaalka Soomaaliya amanka هذا هذا يحسم ذلك سباق ما حد وعامين ويس في علا إيربور كما قالوا مقدشو أو إيربور عالمي آه كسو كويا لا دل كسو كمان يا دجال الله إهلي آه هذا قروح بلا يا برقعة واحد كسو الدجسي أسكر بس وكيا الوطة مو قال أنا ولك سنين نكبح سي عاصمة يا جرام كارن تاسي سيكون أرد مقدشة جرام كلام له تبى بدأ كسو ده جرام مقدشو وحا ما له والبلغة قاعدة هبع العلوس وقبل الله ذلك اللغة خاصة كذي اللغة قاعدة هي ماذا أمس صوني يا مريكا كلا شو تقول مركب أرتب جرون كم مقدشو وجرون هذا من اللي تريقون استعماله ريتكم استعماله مركا حالة الصومالية وحالة من اللي تري بيكون سكان تهي أمان كيدو ويهي ما أحس كم مثالك الروسي ده كم نيويورك ولا لندن يوكلا لكن قريها إذا ماذا أودت مضانة فرنتلا نمسو علينا حمر فرنتلين معها وحقوف الله الله بو أسكري أمان كان وأهان جرت لك هذا معها ما أمس أنت المقال كاس المقدشون ودي بقول لك وهذا وحمة المقال كاس الصور نقضه إنه ساس نقضنا وحرجينا يا إنه كجد وأنا وكل حتى الله بضع شيء كتير يعني لسعن أنا جروك مقدس كسر دكان هذا جعله وحافظه أصحابتي دي سقتي كرو تان رجينا أيوة تاس لكن هذا معها حالاً دي أميسون إذا ما قارا هي قانتكو حيا وأسكري دولد فدرالك الصومالية وسنجوغين أضاعي حقيق جندونا إن تكون ولاتو أدجوكتو أدو متالي بلتولان كراشا غينا يا أياغر لمدى الصومالية ما هي كدرين سيني سامودان وحقيقي جرتو هددتك الصومالية مدحوينا جمهوريد فدرالك مركا تقو مدحتو يديس إذا ما أمسونا عمتدا حفيزك مدحوينها وأنا كشري جرنا مرة كانت فرها وعاين وعندي سام برجيس مرة هدا وريتها وعلى رأينا رياليتي كهذا الشيء سوماليا وحوي هي وضع إذا ما نبض إلى هلا نشوفه عدو نواجهه عدد كدلاية وحصوكر ده وحوي إن دتك دولة كود جرى كلام مقال والظاهرة صوكر ده لكن الشباب كود وقتها يوم ما نحتويدو مساجد كما نحتويدو عيدكو قريب وتلاد وويل عيدكو قرحي أمسون نفطر كذا هدا ما أنت يعني ماني إني ما لهم كهريس هو بيالك صوتوري هذا الكاس ومالي أنكاه الله ينوا هذا الكاس دوض واتها كنا واقضى إن شركي وقول ذا الرئيس تي ولبا لا إذن كوكو يري إن جيت إيه جهد لبض بلا إذن كواي لنكا قال عاد شاكتين إن رجعت كقبتين يعني سيو صعودان أرنتان إن ندب أقول لها فنو واحد بدن مرة ما لك واحد ربع والله بندون تا بطلان تقول الله بندون تا واحد ولا الله بنا يسوع برلمان كي بطلان إيه شعب كي بطلان وما حي
والله إرجاس جد يجهديد أه وحيابها أن شيء يعني عبسيد أبورة سقيب كبدو أنا وحان أقول ده السنة يا أنا هدي جينا برنا السنة نا أو كلوي حيرة وكلمة دي شباب كلوي قال مركا إن أنا الشباب من الوصف فيه وزير دب ويرادو رنتي أرين لي سجاهر دونا ما قرال كنا ويكوت على دولة فدرال كنا ويهجت مركا إن ما إنت أسعى رنايا أو رنتي فهم كيف بحنش أرجو ومعنى خطر وأن مناسب وحيد إن دولة قرال كذا وكسب واحد كل وقتي مقالة مقدسة دقمة ذي دقمة هو ذاك أكتر سبرتان مرتينة كل شيء لكن ده ما شاء الله هو مو شيء ما شاء عندك جنين وكل دوان تلاقي هو ذاك بعندك جنين مركا يا الحمراء طاي والله حب يا الحمر كي أنا هنجر هذا حمر ما مركا تن ما هي هذا شفته لكن تا هنجر ما هيكو حسوا سري ساعة دك مدى دي هول وذاك ضع الكوكوه يسوى بري محام كده ورديك لي هضن بربارتان كاجا واجد أبحى أحيط بل نحسوس وسكو والله يرتد وك أيام بنا دل يراد هذا بربر كي كتب دلته وظروف هذا كله دلته وكل إحدى لتنول بدجان كيسي دت كيسي قوان حمر وقت أكتوبر مانته ولا كلا دقيا ولا كلا قوان تاعه أنتي كهرتي وكلا دقن وحافظها وكلا قيبسن لكن أنا جنور الله غرب بدنا كسكر هاد الصوماليات ودجان هذا الصومالي ودن كوديم ودت كمقدسه هاد الجوجة ودن وضله أيام محمد ضاحين أصحاب يدرس يأرضي وضاحين مركع عدول بو صومرت نولش في النوع عصايد waxaan u maleeynaayaa meel taalmada deegaanada kala Soomaali ka mid ah maxay la inta kale to waxa ay gobollo ee dadkii deganaa kaliye degan laakin xamar unique bi ahayd waxa ay meel ee dadko dhan ay wada joogan oo muraayad u ah dalka Soomaaliya een waxaan la hayd culture ka duwan culture ka gobolada kale to maadaama ay tahay meel culture iyo dhaqanka kala duwan ay abuurtay marka xamar waxa joogay arab waxa joogtay hindi waxa joogtay european ee cid walba joogtay oo qaar arab oo iskuulad kana la dhigan jiray marka waqti fiican bay soo martay waan rajaynayaa inay suuradaasi mid ka qurux badan ay xamar soo noqoto waa tahay daawada inta ay ku soo gabagabeenaya barnaamijkeena awooda shanaad oo toddobaadkan oo martay loogu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo Muqdisho uga qayb galay shirkii wadahadalada arrimaha doorashooyinka aan uga mahadcelinayno in uu naga aqbalay in barti uu ku noqdo barnaamijka awooda shanaad idina